xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland kala fadhi ay yeesheen shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleeban Maxamuud badina ay ka soo xadireen xildhibaanada golahaasi ayaa guddida arrimaha nabadgelyada ee golahaasi ku soo bandhigeen warbixin ku saabsan xaaladda amni ee dalka iyo colaadihii inta muddada ku soo noqnoqonayay gobollada dalka ee dhowaan la soo afjaray ugu horreyna waxay warbixintu u dhacday sida tan waxaa sidoo kale kor loo qaaday adeega ay bixiyaan maxkamaduhu waxaa kor loo qaaday oo la geeyey 17 garsoore oo cusub baa lagu daray la'aantoodna aan wax badan socdeen halka markii hore ay ka joogeen 3 garsoore oo kaliya waxa wax badan laga qabtay dhismayaasha maxkamadda oo dayactir badan lagu sameeyay muddooyinkii u dambeeyay oo aad arki karaysaan sidoo kale waxa socda dhismayaal cusub oo ku soo kordhaya maxkamadda ka soco caqabadaha garsoorayaasha haysta ee nooga soo baxay koo waxa ka ah garsoorayaashu in aanay inay yihiin gunno la'aan sidaana ay ku shaqeeyaan qaarkood si shaqadu u sii hufnaato waxaanu maarmaan ah in gunno loo sameeyo waajibna qaranka ka saaran yahay sidoo kale waxaa jira inay garsoorayaashu u baahan yihiin amni maayo markii kiisas ay ka soo baxaan ma laha gawaadhi ay u gaaro raacaan halka gaadiidkana waxay u baahan yihiin gaadiid ay helaan ka soco shaxdi isbeddelka waxaa sidoo kale maxkamadda markii labaad noo soo baxay markii aanu qiimeynay dacwadihii soo galay labadii sanoodee u dambeeyay tirada dacwadaha soo galay 2017-kii waxay ahaayeen 824 inta taagan ee aan dhammaanin waxay ahayd 27 ka mid a intii dhammaatay waxay ahayd 777 tirada sanadkan 919 baa dacwado galay 99kii bilood ee u horreeyey waxaa dhammaaday 732 waxaa ku haray 478 dacwadood soco warbixintaasi ka bacdi ayaa xildhibaanada soo xaadiray loo qeybiyey xeerka booliiska oo ay dhowaan soo ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ansixintaasi oo muran xoogan ka dhalisay kana soo horjeesteen qareenada iyo garyaqaanada iyo ururada madaxa bannaan ee u dooda xuquuqda aadanaha xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa la filayaa inay wax ka bedelaan xeerkani haddii ay wax ka bedeli waayeen xeerkani uu ka dhalanayo muran xoogani waa Axmed Yaasiin Jaamac Axmed Deeqsi telefishka Badcas Hargeysa.